tirada aanu intay la egtahay intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan wixii dadkan baabi'inaya oo ummadda baabi'inaya ay soo sheegayaan ay soo qabanayaan ma dhici karto ammaan darro oo halisa inay magaaladan ka dhacdo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiradda haweenka, wasiiru dowlaheeda, iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda joogto ee ugu horreeya gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqu magaalada, qof walba ee mas-uul ahee meeshaan fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maamuuska Ilaahay ku deeqay uuna meeshaan ku fadhiyo. Mar kale waxaan salaamayaa walaalaha, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galo. Hadda ka hor wasiiradda anaa ka codsaday kulan weyn oo gabdhaha in la qabto. Way ku mahadsan tahay wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale ee haweenka inay kulankaa soo abaabuleen oo maantay aan isla joogno alxamdulillaahi tacaala. Sida wasiiradda ay sheegtay, kulamo kalaan lahaa oo runtii horay waqtigaa hoogaa ciriiri igu ahaa iyo waqtiga aan maqlay baa igu yaraaday. Waxaan insha allahu tacaala idin ballanqaadayaa kulan waasaca oo aan insha allahu tacaala ka soo qayb galo oo kale oo aan ciriiri ugu ahayn. Waxaan rajaynayaa inaad iga ogolaataan. Jazaakum allahu khayr. Sida la sheegay, labada wasaaradood baa meeshaan ku ballamay inay isugu yimaadaan iyo idinka. Waxa wana wada qoseeya oo aan ka wada shaqaynaynana insha allahu tacaala aan ka tashanoon isu sheegno. Saad ogtihiin, shareecadeennu intay haweenku ikraamtay ama sharaftay ama weynaysay ama ay qadarisay, diin qadarisayu ma jirto ee ogaada horta. Marka hore waadna ogtihiinbe, maxaa yeelay dhammaantiina ama badankiina waxaad tihiin hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxbay barteen, dakaatiray leeyihiin, culumay leeyihiin, barfasooray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Ee hadda waxaadan ogeyn idiin sheegi maayo, ee laakiin waxaan wada hubnaa, wada qiraynaa shareecada Ilaahay inay haweenku sharaftay, sharaftooda kor u qaaday, xuquuqdooda ay kor u qaaday, ay weynaysay. Intay shareecadu weynaysay, diinteenu ay weynaysay, diin sidaa oo kale gabadh u weynaysay ma jirto horta. Aan ogaan, waan ognahay, ee aan bannaanka u soo dhigno qofkaan ogeyn aan u sheegno, qabla shariica Nabi Muxammad intuusan imaanin, gabdhaha say ahaan jireen iyo meeshay mujtamaca ka joogeen waad ogtihiin, iyo sida Nabiga sallallahu calayhi wasalama uu kor ugu qaaday xuquuqda ay leeyihiin. Markaa horta intaasaa nagu filan, ma nagu filan tahay shareecadeenu waxay ina siisay oo xuquuqa ma nagu filan tahay? Alxamdulillaahi, haddii ay dhacdo gabdhuhu marmar inay wax dareemaan waa laga yaabaa. Haddii tafsiirka diinteenna laga xumeeyo ama laga qalloociyo ama si laga yeelo, waa laga yaabaa gabadha inay wax tabato, mise maahan ha. Laakiin diinta toosan ee xaniifka ah, ee wasatiyada ah, ee toosan oo Nabi Maxamed laga soo gaaray, xuquuqdooda way u kafaalay inay insha allahu tacaala. Tan kale, maadaama taas aan haysanno, ayaa waxaan rabnaa inaan taas ka wada shaqayno, gabdhaha wixii ka maqan oo xuquuqahay tabanayaan ay helaan, wixii Ilaahay uu siiyey oo haystaanna loo adkeeyo, aan la dulminin. Oo hadda meeshaan inta fadhida hadda waan u jeednaa, gabdhaha hadda waxay noqdeenba mujtamaca Soomaaliyeed tirada ugu badan waa gabdho, mise maahan?
iyaga ugu badan qoys walba marka aad fiiriso bal waxa la dhihi karaa maanta waxay noqdeen laf dhabarka bacdallahi nolosha iyo dhaqaalaha soomaaliyeed inay iyaga noqdeen maanta qoysku ay gabaru biisho iyo kan uu aabbaha biilo yaa badan kan gabdhaha badan markii la fiiriyo runti marka waxay yihiin laf dhabar bay ka yihiin mujtamacan soomaaliyeed ee aan maanta la noolnahay ama aan ku dhex noolnahay marka waxaan rabaa kolley waqti la niqaashi karo oo su-aal la iswarsan karo oo nagu filan waa laisu heli doonaa maanta ani meel baan u socdo wasiir ku-xigeenka yimid kelimada wasaaraddu ay leedahay hadda wasiirka wasiir ku-xigeenka jeedin doono Shariif Saalax saasaan wasiiradda isku ogeyn ilaa inaad timaado waayo ballanta un baan ku imide waqti dheer maanan haysan iyadan hadda waydiin sheegtay taas markaan ka gudbo xuquuqda bani aadanka iyadana iyo caruur baa sheegay iyaguna inta shareecadu ay weynaysay ama xuquuqdooda u dhicisay ama ay u raadisay anigu ma arag cid kaloo u raadisay iyaduna ma aragay ogaada bani aadan marka la yidhaahdo bani aadan iska dhaafe xuquuqul xayawaanaad bay shareecadeenu bannaanka saaraysaa xayawaanka naftiisaa la diidayaa in dhibaato loo geysto waxaad og tihiin naag dembi weyn gashay oo reer banu israa'iil ahayd bukhaari sida ku qoran ayaa ilaahay janno geliyey waxayna ku gashay ey bay aragtay oo meel dhooqo oho biyo uun ka gureen carabka saas ugu taataabanayo oon dartiisa eygaa intay waraabisay oo weliba hataa wadaan ma haysane khufkeeda intay ceelkii gashay biyo ugu soo shubtay siisay buu ilaahay ugu damdhaafo janno ku gashuu yidhi nebiga sal alayh wasalaam bukhaari buu ku qoran yahay xadiidkaasu xuquuqda xataa bani aadan iska dhaafe tan oo xayawaanaadka xataa shareecaduna meel bay saaraysaa bani aadannimo haddii la yidhaahdo wax shareecada lamidahu ma jiraan xuquuqda bani aadanka uu leeyahay inay dar yeesho waxaad garanaysaan nebiga sal alayh wasalaam nina ishayeen ayaa habeen ciidankiisu soo qabteen markay soo qabteen ninkaas Umaamata ibn Uthaal baa la dhihi jiray gacanta ay ku soo dhigeen masjidka nebiga ay ku soo xireen nebiga markuu arkay wuu gartay nin hogaamiye ah oo wuxuu ahaa ugaas abuu ahaa bal warrama maxaad haysaa buu yidhi Umaamo war adag buu ku yidhi wuxuu yidhi in taqtul taqtul daa dammin wa in tamnun tamnun calaa shaakirin وإن تريد المال فسل تعطى ما شئت بي حداد دي شنو وحي القف اقلب دي شيء حداد قال ذي ستو وحي يري اد ابال غشتن قف ابال غشن كران هاي حدي اد مدح فرش دوني سيدنا وحي يري خوله وان هيستا هي شيغه وا لو سينيا انو اسلام اسلام يسابو اسلام ما يورانو لغا ما ياو ما اسلام نبي وا كتغي وا كو سو نوقدي كلمدي بو كو يري تي بو كو عليي اسغو ديدان بو نبي اسكا داي نكان هتاغي markuu horta nebiga ka jeestay buu yidhi maxamed waa gaajaysanahay nebigu wuxuu faray hashiisii in loo soo liso hashii nebiga in loo soo liso nin cadowgaaga ah oo ku dilayay oo gacanta aad ku soo dhigtay hashaada inaad u listo yaa laga helayaa oo kale yaa marka shareecada xuquuqda markii dambe nebigu isagoo diidan buu yidhi iska tago orodoo iska sii daayo isagoona waxba qiran waxba ogolaan buu yidhi dhaafa faraha ka qaado markii dambe isagaa iskiisu islaamay yacni waxaan ula jeedaa shareecadeennu xuquuq bani aadan hadday tahay mid xayawaan hadday tahay mid insaan hadday tahay mid caruureed hadday tahay wax kula mida ma jiro wax kula midahu ma jiro taas markaan ka gudbo waxaan rabaa maanta waxbaan ugu wada taagan waxaasu waxay yihiin dhammaanteenna inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tagayba inaan u jihaysano inaan ka shaqayno dhanka ammaanka mise maahan maanta waxa noogu daran dhammaanteenu waa inaan ammaanka ka shaqayno waxaan hubaa intaa hadday ammaanka muqdisho ka shaqeeyaan ciidan xataa uma baahna mise maahan intaa waxaa shaki leh laba qof oo hal guri ka soo wada baxday ma jirto intaa ninba guri buu ka soo baxay soo maahan tiradeenu intay la eg tahay intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan wixii dadkan baabi'inaayo ummadda baabi'inaaya ay soo sheegayaan ay soo qabanayaan ma dhici karto ammaan darro oo halisa inay magaaladan ka dhacdo insha allahu waan hubaa dhammaanteen inaan u jihaysannahay ammaanka inaan ka wada shaqayno si aan
وبابينو اتكستو ومدينة دبيسو مركة تاسنا وكلمة أنك ضهيو بنك أمانك وذكتهينو نبي إبراهيم با عليه السلام مكو أدعيي مركو يرب جعل هذا البلد آمنا وحكب العربي رب جعل هذا البلد آمنا بهرتك بالعربي بلد كان إله أمان كدب بير أمان بو إلهي أبريي كدب بير وارزقه من الثمرات كدب بير موكتاي كدب أرزاق طلبية مركي هراء وحقوق البيت أمان إله إنسي أمان هدا الله يسأل أرزاق ذو وحي تهي ماله والسبوبايا والإصبعايا والإصبعيناي مركا أمان كاسي سجنين عن كوضا شقينه وذكتهين هدا وضنك وحقوق علي إن أي إسكاد عيان دات كان بلايض النقضي أي إسكاد عيان أي بلارين شباب يوحي اللمذا وذكتهين هدا قبل هذا أردن وحاك بلوذي هول قلو ليس قد عيني بل ما أركتين قف دادكي عن وحب أهينين إساقة أو عيلاش كدو من أيو أو قريها كدو من أيو أو بابئن أيو عن وحب أو قولي تاس مركا مركا يدونو دو قوان ستين إساقة عيسو وحارون تي دور في عن كاقاتي بلان نقاذي إني كاقاذن أي عن قبلها تاس أدبان أبو مهد علينا إنه أنت كقائد قاتل وزير الدقبرة هو جامين يسير قبرة بنادير يا رمان توضع وعن هجين وعن أرجن هذا ميلها أي كصعدان إسكحور أنت أي كصعته قبرة وحي لدى بتاعنا ينبيو يعانو يهيل بيعيدن كل لدى بتاعنا تاسن وعن هجين إن أنا سو ولي دونتان قبله أذبان وقول ما هذا علينا إياه وحن رجعنا يا رمان تينا سيدا ماذا حوينه أو أمري إن أن أود جيسانو لنا أمانك أمنك ودن كان إن أن صغرنو إن أن أود جيسانو أيا إن شاء الله تعالى كلمة إذا كسو قبل قبلين إياه أنا قلنا إذا كما هاري دونو وزارة ديادو وعود ديار قيبتي لوح الساري سيدا وزارة دينو بأيوود ديار نغطي وحن ربنا لبدا وزارة دوت أو لغودري رنتي قبرها ترد عليك يقوى مقامبا أو قامها إسقبصري وحوين إني حقيقين كران مسماهن وحنو بلنا إن شاء الله تعالى كل مرة سوكلا إني سول الله بتان لا تشدو لا يساركو قامها لإسقبصدو وان هو با إن شاء الله تعالى وقولي سنسان وقولي سنينا ومدينا قولي سنسا وجزاكم الله خير